waxa cusub oo horeyntii horta ani la fursadooda ay tahay saa sheegtay ee Djibouti inkastoo mar hore aan trust ku ahaa waxa ay joogay wadanka kan oo heel walaala oo dalkaygii labaada inaan imaado taasi fursad weyn ay tahay fursad labaad waxa ay ah inaan shirkan heritage ay qabtay Djibouti mustaqilsay inaan ka soo qayb galo Soomaali badan oo daafaa dunida iyo deegaanada Soomaalidu degtaba ka kala yimi aan halka kula kulmo taasina fursad labaad bay tahay waay aragnimo weyn baan runtii ka dhaxlay maalintii ugu horeysay ba labada bari soo socotana saasi la mid ah rajaynaya shir caalami ah fiican ba halka ka dhacay dadka reer Djibouti walaalahaya halka degan horena shirarkii nooca kan ahaa u marti gelin jiray kana marti geliyay sida wanaagsan noo soo dhaweeyna aad iyo aad uga mahadnaqayna maqsuud baan nahay ba leenahay dadkaas hadii ahaan lahayd shacab hadii ahaan lahayd xukuumad oo u horeeyo madaxweynaha wadanka Saciim Uma Ismaaciil Cumar Geedo awal gudka dadku markuu qofku meel iska tago dad taageerayaal aan leeyahay dad saaxiib aan leeyahay kuwa qaraab aan leeyahay kuwa Soomaaliyeed aan leeyahay cid walba leh marka waa lagu soo dhaweynaya marka dad soo dhaweynayay unbay ahaayeen marka maaragtay maasha Allah weeye laakiin wadamada markaan joogay iyo halka isku dareen hadda imaaha Mareykan haddii dal shay aanu arkaa laakiin Djibouti dalkaygii hooyo kala arkaa.